kani waa horseed fani media meel kasto aad dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay habay wanaagsan hadii ay maalin idin tahay dhamaalin wanaagsan fadlan subscribe ilo saar janaalka furo gambaleelka si muuqaalada dambe ay kuu soo gaaraan horseed fani media waxay idin soo gudbisaa warbixinno kala gedisan oo ku saabsan dhanka iyo musaasalaadka shirkadda bawluudka taariikhda jilayaasha iyo fanka soomaalida oo aanu inta badan soo falanqeyno daawadayaal meel kasto aad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa haddii muuqaalkan uu idin soo gaaro in aad sii shargarayso gaarsiiso saaxiibadaada kale ee ku baahsan baraha bulshada kale aad isticmaasho si janaalka horseed fani media taageerayaal badan oo u baahan warbixinadan ay ugu soo xirmaan waana kaaga mahadcelinaynaa sida aad inoo garab taagan tihiin mar waliba iyo innagoo idin leh mahadsanidiin maadaama wax kastoo aanu nahay idinka dartiin aanu gaarnay meel kastoo aad joogtiin muuqaalkan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal warbixin ka hadlaysa maxiriir jecel ayaa ka dhexeeya labada jilaa Jasmine Basin iyo sidoo kale Zain Imaam dad badan oo Soomaaliyeed oo inta badan daawada jilayaashan filimada ay jilaan ayaa waxa ay marka ay baraha bulshada isticmaalayaan ay arkaan sawiro wareegaya oo jilayaashan oo laabta isgelinaya sidoo kale goobaha baraha bulshada ku soo bandhigaya dareenkooda ayay arkaan arrimahaasi waxa ay kala siman yihiin daawadayaasha kale ee musaasalaadka ku xiran qaabka markaasi in luuqadooda uu ku soo baxo ee hindida iyagu ku sugan gudaha waddanka hindiya su'aal ayaana jirta oo mar waliba la isweydiiyo maxiriir jacayl ayaa ka dhexeeya haddaba maanta ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa waxaa la sheegaa in saaxiibtinimo la yaab la ay ka dhexeyso Zain Imaam iyo Jasmine Basin weliba marka dib loo eego waxay saaxiibtinimadaasi noqotay mid horumarta intii lagu guda jiray waayihii ay duubayeen musalsalkii Tashan iyo Ishqi si wada jir ah ilaa iyo tan iyo waqtigaasi waxaa baraha dadweynaha isugu yimaadaan iyo sidoo kale baraha bulshada la isticmaalo lagu arkayay in ay si wada jira uga qayb qaadanayeen barnaamijyo kala gedisan uu ka mid yahay qadroonkii khilaadi oo ah barnaamij ciyaareed ciyaarihiisuna ay laba lamaane looga qayb galo oo ah barnaamij cajiib ah oo gudaha waddanka hindiya ka soo baxa sidoo kale taageerayaasha ayaa waxay u fahmeen in qaab saaxiibtinimo ay isula macaamiltamaan kadib markii barnaamijkaasi ay lamaane ahaan ku wada jileen intaa kadib waxaa ah daawadayaal fara badan ay aamineen oo baraha bulshada isticmaala in Zain Imaam iyo sidoo kale Jasmine Basin ay saaxiibo jacayl wadaaga yihiin haddaba maxaa dhacay dhowaanahan waxaa sidoo kale sii hurisay maadaama dhowaan ay ahayd markii Jasmine Basin iyo Zain Imaam ay baraha bulshada isku dhaafsadeen hadalla cajiib badan Zain Imaam ayaa waxa uu soo geliyey sawir cajiib badan isaga iyo moodalad oo lagu sameeyey qaab photoshoot ah waxaana uu sawirkaasi soo raaciyey commenti balse Jasmine Basin ayaa sawirkii inta ay koobiyeysay soo dhigtay bartiida iyada oo sheegtay in nasiib badan uu leeyahay Zain Imaam qof gabar aad u qurux badanna ay markaasi gabadhii heshaa ay heshay nin markaa aad u qurux badan waa sida ay qoraalka u dhigtay kadibna waxaa daawadayaal badan ay hadalkaasi kaga jawaabeen hadal heen kala gedisan balse isaga qudhiisa waa uu soo hadlay waxa uu yiri waa waqti yar uun kadib balse waan idinka raali gelinayaa hadalladaasi markii la arkay daawadayaal aad u fara badan oo iyagu ku xiran dhanka iyo musaasalaadka waxay aamineen in Jasmine Basin iyo Zain Imaamba ay jacayl uu ka dhexeeyo maadaama saaxiibtinimadooda ay sii ballaaratay kadib markii ay kasoo wada muuqdeen wareysi TV weliba qaabka qaraaxada leh ay isku fahansan yihiin bandhigyada xaflada oo isla tagaan iyo meelo kala gedisan mar wax laga weydiiyey Zain Imaam waxa uu sheegay in Jasmine Basin ay tahay gabar aad u farxad badan marka aad joogtana ay tahay gabar markaa ku soo jiidanaysa meel kastoo aad joogtaan warbixintan haddii kusoo gaartay muuqaalka like inoo saar furo gambaleelka horseed fani media subscribe saar si muuqaalada dambe ay kusoo garaan.